weydiiyo xildhibaanada SSC, hadaa tiin xildhibaanada gobolladan ka soo jeeda, maxay ahaayeen caqibadaha idin soo taagnaa intii aan kacdoonkani dhicin? Wax ma u dhintay matalaadda iyo u qareemidda aad gobolladiina ama degmooyinkiina aad siin karayseen? بسم الله الرحمن الرحيم. horta niyo xildhibaanada SSC anagu kuwa hadda joogaanahay, kuwa naga horreeyay waa jiraan, markaanu iyaga u hadli maayo waxaan u hadlayaa kuwa hadda jooga. runtii waqti yaroo kooban bay joogeen, laba kalfadhi bay joogeen. kalfadhiga hore wuxuu ku dhamaaday iyadoo Soomaaliya ay nidaamkeedii dejisanayso, istooranayso dowladiskeedii, gebi ahaanba saasuu ku dhammaaday. kalfadhiga dambena wuxuu la kowsaday qadiyadda tan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada SSC. runtii waxay muujiyeen dadaal, waxay muujiyeen hawlkarnimo, waxay muujiyeen midnimo. dhammaantay waxaanu isku aragti ka nahay qadiyadda deegaanada. meel kasta loo geli karayay waa loo galay, iyagay ahaayeen kuwa cid walba hor dhigay oo uga qareemay. haddii caqabadaha weyn oo aan qiyaasaya kuwii horena inay hortaagnaayeen, kuwa kana sirtaagi karayay waxa weeye, oo hadda aad moodaane meesha ka baxeen, dadka deegaanada ayaan hadafkooda uu qaybsanaa muddo fara badan. Soomaalidu aanay fahamsanayn, dowladihii Soomaaliya aanay fahamsanayn loo haystay inay si rasmi ah meesha uga tirsan yihiin. Marka waxa ka maqnaa waxay ahayd in dadka deegaanada SSC ka soo jeeda ay sidan u muujiyaan, ay hadda u muujiyeen rabitaankooda ah inay isku raacsan yihiin inay yihiin dad Soomaaliyeed, aan Soomaalilan ka tirsanayn, oo Soomaaliya ka tirsan, oo midnimada Soomaaliya raba. Marka caqabadaha jiray bay ka mid ahayd oo aan qiyaasaya kuwii horena inay hayeen, laakiin annaga alxamdulilah waxaan la kulannay iyadoo dadku ay taa muujiyeen. Wixii aan qaban karayna aan qabannay, dhinaca diblomaasiyadda aan ka qabannay, dhinaca dowladda Soomaaliya iyo golayaasha baa laga qabtay, waxaa laga qabtay siyaabo badan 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 ayaa xildhibaanada u qabteen. dhammaantoodna way ku midaysan yihiin arrinta. Haddii aynu eegno golaha aad ka mid tahay baarlamaanka Soomaaliya, door intee le'eg ayuu ku leeyahay qadiyadda laascaanood? Maxaa la waajiba oo la gudboon inay qabtaan? golaha shacabku waa ka dadka ka wakiila, waana kan annaga uu ka tirsannahay. rool weyn buuna ku leeyahay, roolkiisiina xildhibaanada Soomaaliya boqolkiiba 90 waa isku raacsan yihiin qadiyadda. SSC way dareysan yihiin, way fahmeen, way ka xun yihiin sida wax uga dhaceen, way ku bogaadinayaan inay dad Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya raba yihiin. waxay diyaar u leeyihiin inay taageeraan, waxay diyaar u yihiin inay cid kasto ay khusayso ay ku baraarujiyaan oo ay u tilmaamaan waxa kaga aadan. Haddii aan ka dhexgalo in yar xildhibaan, waxaa jiray guddiyo ay loo saaray qadiyadda laascaanood oo laga xulay baarlamaanka. Dhammaan guddiyadaasi ma ay noqon kuwa hanaqaalay? Maxay yihiin waxa hortaagan? dhiyo horta waa iska garanaysaa. Soomaalidu de qabaail bay iska tahay oo xildhibaano ka mida golaha shacabka oo ka mida kuwii 10 xildhibaan loo saaray ayaa iska casilay. waxaa saamaysay brashar qabiilaysan. runtiina waxay ahaayeen labada xubnood ee guddiga kaga jiray, laba xubnood oo aan aqaan, oo odayaala, oo weliba iyagoo ka xun lagu culaysiiyey inay
ay arrintaa ka hadhaan, waxaana bresharkaas hormuudka ahaa soo saaray maamulka Hargeysa ka jira. Guddigii marka waxay kusoo beegmeen haddana arrintii, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanku uu la rabay in guddigii dib habeyn lagu sameeyo, ama qaybta hadhe ay howlgasho, ama ay si kale loo qaabeeyo hab kale ay u howlgalaan. Guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu ku mashquulay shirkii markaa baydhabo ka socday oo dib heshiisiinta ahaa, iyadoo ay taasi taagan tahay golaha waxa laga rabay oo qoraya inuu oo markaa guddiga loo qabtay inay cambaareeyaan wixii meesha ka socday keliya, iyo inay u tilmaamaan dowladda inay mas-uuliyaddeeda gudato. Nasiib wanaagu markii go-aanka ismada uu soo baxayba maalintii ku xigtay, dowladdu waxay qaadatay roolkeedii, waxay qaadatay gudatay mas-uuliyaddeedii, waxay soo saartay statement 6 qodob ka kooban oo ay ku caddaynayso in ay go-aanada kasoo baxay laascaanood ay aqoonsan tahay, isla markaana ay ku tilmaamayso in oo ku caddaynayso inay dadkaasi dad Soomaaliyeed oo midnimada raba yihiin, ay raalli laga yahay sida ay howlahooda u maamusheen, lagana xun yahay in la khasbo iyo in la barakiciyo iyo in la isku dayo in la caburiyo. Marka goluhu awalba dowladdu tilmaami lahaa, mar walbana tilmaamihiisi wuxuu soo saara, wuxuu siinayaa dowladda, dowladduna si fiican ayay howlaha deerta hawsheeda u wadataa, hadday tahay xagga diblomaasiyadda, hadday tahay xagga arrimaha bulshada iyo arrimaha bini-aadanimada, xagga caafimaadka, xagga cuntooyinka, waxyaabahaas oo dhan oo emergency-ga ahaa si fiican ayay u wadataa. Wax badan oo kalena way ku maqan tahay, oo dadka way ugu maqan tahay. Marka golahaas tilmaanta qura bixiya waaba intaa inuu yiraahdo dowladdu sidaa ha yeesho, dhammaan xildhibaanaduna 95% waa isku raacsan yihiin qadiyadaas iyo fahamkeeda. Haddii aynu eegno dhanka xukuumadda, dad badan ayaa aaminsan ama ku dhaliila inaysan gudan doorkii ka mudnaa hawshan. Sidaynu ogsoonahay, dowladdu waxay mas-uul ka tahay badqabka muwaadinka iyo sugista xuduudaha. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay arrinta soolka jirta inay tahay mid siyaasadeed, laguna xalliyo miiska wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Adigu taas sidebaad u aragtaa in qadiyadda SSC lala xalliyo qadiyadda Somaliland? Horta dadku fahamka waa lagu kala duwan yahay. Waa in badan baan arkay dad hal idaacad wada dhegeystay, tusaale ahaan BBC-da, marka laga dareeray qof waliba si wuxuu u arkay wixii la wada dhegeysanayay. Marka anigu sidaa uma arko, dowladda waxaan u arkaa haddaad raacdid statement ka soo baxay inay caddaysay mowqifkeedii, weliba inay ku celcelisay marar badan, ama madaxweynuhu ku celceliyo, ama ra-iisul wasaaraha ku celceliyo. Statementka rasmiga ah ee dowladda, mowqifka dowladdana wuxuu ahaa kii wasiirka arrimaha gudaha uu akhriyey. Waxaa iyana meesha taalla oo la rabaa in la fahmo, dowladihii hore ee Soomaaliya ka jiray, qadiyadda Soomaaliland sibay u eegayeen, siday u eegayeenna markaa eegayeen waxay ahayd in laascaanood Soomaaliland ka mid tahay bay ahayd oo u tilmaanayd boosishinkaasay u lahayd. Marka waxa socda mar walba la sheegi jiray wadahadal leeyahay, waxa wada hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland, taas baa had iyo jeer screenka laga fiirin jiray. Dadka Soomaaliduna aad uma ay fahamsanayn hadda ka horow. Waa horaanna uga soo hadlay oo waxaa tilmaamayey mowqifka dadka deegaanada dega ayaan sida hadda u nool yahay oo u cad yahay aan u caddayn oo lagu kala qaybsanaa oo qof waliba ka dheregsan yahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo tii timaadaba, waa xusuusataan waqti waqtiyada ka mid a madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh, su-aal baa la weydiiyey gabadh deegaanada kasoo jeeda, ay weydiisay, ay leedahay gobollada xaalkooda, wuxuu yihi waa adag tahay. Xasan Sheekh wuxuu si cad u yidhi, Somaliland waxaan u aqaanaa qayb ka mid a Soomaaliya, weligeena ma aqbalayo in
Soomaaliya la kala gooyay midnimadeed. Walaahi in meel looga dhaafo garan maayo, wax badan oo kale iyo marar badan oo kalena waa laga hadlay. Shirkii madaxda afarta dal ee Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku qabteen wadamada safka hore xamar lagu qabtay, statementka ay soo saareen qodobka ugu horreeyay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliya waa muqadas iyo lama taabtaan xagga cirka dhulka badda intaba. Marka waxaan aaminsanahay dowladda inay cirqadeedan fahantay, in ay moqofyo cadcad ka qaaday, qaybo dambena inay weli u dhiman yihiin oo ay ku tala jirto qaabkii loo qaadi lahaa. Waxa weeyaan hadda ma aha qadiyadani qadiyad kaga xidhan Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxa u muuqata in ay daruuri tahay in qaybta ka mid a Soomaaliya, gobollada Soomaaliya ka mid a ee waqooyiga dega ee midnimada Soomaaliya aaminsan inay sideeda ula macaamisho. Marka in lagu bogaadiyo ayay mudan tahay, waana qabaa in wax badanna ay qabatay, wax badanna weli ay u dhiman yihiino ay tahay in laga sugo inay dhammaystirto. Aad baad umahadsan tahay. Magaalada Laascaanood, xildhibaanada sida adigoo kale ama xildhibaanada dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta kale, waa markii ugu horreysay ee muddo 15 sano ah ay magaalada Laascaanood soo cagad dhigaan. Soomaalilandna waxay sheegtay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiintaas kale ee deegaanka soo galay in ay weerar ku yihiin nabadgelyada Somaliland, in ay yihiin ciidamo huwana garabna ka helaya argagixisada. Arinta ma tihiin dad ku soo duulay idinku ama nabadgelyo darro ka dhaliyay gobolka Soomaaliya magaalada Laascaanood? Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu qoslo. Maamulkan Somaliland qadiyadan wuu ku haftay, wuu ku qalqalay. Intii hadda arrintani socotay 10 statement oo kala duwan buu soo saaray. Maruu yidhaahdo waa Shabaab, maruu yidhaahdo waa Puntland, maruu yidhaahdo waxa weeyaan waa dowladda federaalka, maruu yidhaahdo waa dowladda deegaanka Soomaaliya. Yacni waxa weeyaan waa aad bay runtii ay qadiyadan ugu khalkhaleen. War annaga dadkan dowladda Soomaaliya oo anigu aan ka mid ahay oo xildhibaanada SC-na ka mid yihiin iyo mas-uuliyiintood, Soomaaliland ma aqoonsana, dowladna ma aqoonsana, qayb Soomaaliya ka mid ah ayay u aqoonsan yihiin. Gobolladan SSC-da anagu waxay noo yihiin anugu aqoonsanahay gobollo Soomaaliya ka tirsan, waana gobollada aan mas-uulka u nahay. Intaa waxaa sii dheer, anaga gobolladan ku dhalanay weeye, aniga magaaladan ku dhashay waa Laascaanood, magaalada kasoo galayna waa iyada. Aad iyo aad bay wax loola yaabo loola yaqiifo tahay in maamulka iyo siyaasiyiin kale oo maamulkaas ka tirsan ay siyaabaha u fikiraan oo u hadlaan. Anaga ma aanaan tegin Berbera, ma aanaan tegin Burco, ma aanaan tegin Hargeysa. Dad iyaga ah oo ku metela waa jiraan magaalooyinka ku metela golaha shacabka. Hadday iyagu waddan gaar ah u aqoonsan yihiin waa meeshooda, waliba iyana aan dastuurka ogolayn sharci darran ah. Laakiin annaga meesha iyadii oo Soomaaliya ka tirsan oo annagu aanu mas-uuliyiin u nahay weeye, marka dadka iyagaan u tagnay dareenkan iyagaan dareen wada qabaliya waa ogtihiin, gaalkacyo laba madaxweyne ay leedahay, laba bara saab bay leedahay, laba meyar bay leedahay. Xaa gaalkacyo
labada madaxweyne iyo labada barasaab iyo labada meersi soomaaliya saasay xaalkeedii yahay. Wax marka annaga mandaqada iyada aanu matalo soomaali aan soomaalilan ahayn, waxa weeyaan waa mas-uuliyaddayadii, waa dhulkaan u dhaaranay dastuurka iyo xerosaadka aan ku shaqayno. Golayaasha ayaana siinaya xildhibaan waliba inuu waajib inay ku tahay inuu degaan doorashadiisa inuu tago oo ka soo booqdo oo uu dadku waxay qabeen kala soo ogaado. Marka runtii aan saa ugu dheeraada ma rabin, waa wax aad iyo aad ayaan darawa ah oo lala yaabo waxyaabahaasi, waxna kama jiraan. Su'aal taadaba socota oo isla mawduucyadii kugu celin saan rabaa inaan ku weydiiyo. Maamulka Soomaaliland waxa uu sheegayaa in badana ku doodaya in mas-uuliyiin dibadda ka timi iyo ciidamo federaalka ka yimi inay meesha rabshada ka dhaliyeen, nabadgelyadana iyagu ay nabadgelyo daradana abuureen. Haddaad tagtaana dadkaas tagaana nabad la helayo, haddii nabad lagu helayo diyaar ma u tihiin inaad ka baxdaan magaalada Lascaanood? Horta anigu dee nabadda Soomaaliland ka dooni mayno, dadkayguna ka dooni maayaan. Dadkaygu waxay doonayaan inay ismaamulaan, inay iyagu xor noqdaan oo dhulkooda u noqdaan, ciidamada xoog ku qabsadeen inay deegaanadii ay kaga soo duuleen ay tagaan. Marka nabadduna taas ay ku xidhan tahay inaan anagu tagno iyo anagu joogno iyo in qof tago, midna kuma xidhna. Waana iska runtii waxa weeyaan, waa qiimo darro in hebel baa yimi iyo kanaa yimi iyo kanaa yimi inay ka qayb galaan. Bacdamaa dadkani ay waxay horana ugu soo dagaalameen ay ahayd xorriyaddii Soomaaliya oo gumaysigii kula dirireen. Haddana waxay ku dirirayaan ay tahay inay Soomaaliya aanay aqbalin in la kala gooyo oo midnimadeedana u taagan yihiin, kana tirsan yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa xaq u leh inuu garab siiyo, mid moral ku siiya, mid manfac ku siiya, mid ciidan, mid waliba qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay inuu dadka ku taageero qadiyadooda. Mahadsanid Xildhibaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, maamulka Soomaaliland wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin shuruud la'aana, waxayna codsadeen in wadahadal lala galo oo arrinta nabadgelyo lagu dhammeeyo. Xabad joojintu yay ka hirgeli weyday? Sideese nabad waarta ama xal waara loo heli karaa? Walaal, xabad joojintu shuruuday leedahay. Cid wale waa ogtahay xabad joojintu inay dhinaca maamulka ka hirgeli weyday. Marka xabad joojin laga hadlayo, waxaa laga hadlaa si xabadda loo joojiyo. Marka ugu horreysa, in ciidamada la kala durkiyo. Cid wale waxay ogtahay ciidamadaasi ilaa maantay lahay xabad joojin baan ku dhawaaqnay, ilaa iyo saakadan ugu dambeysa, saaka subaxan saaka ugu dambeysay magaalada waxay ku ridayeen weerar bay ku ahaayeen. Mar si gulf xooggan lagu soo aado, iyo mar madaafiic iyo hoobiyeyaal iyo BM iyo hub culus oo artillery aan loo miidaan dayn lagu soo gabanba. Marka xabad joojintu waxay ka hirgeli weyday dhinaca nabaddu waxay ka hirgeli weyday dhinacan siday nabadda u doonayaanba waa caddahay. Waxa weeye annaga nalama khasbi karo, ciidamadiina nagala baxa xuduudkiinii geysta, bal markaa iyagu ha ka daba tageeno xuduudkooda, ha ugu tageeno, ha kula soo dagaalameen. Cidda dul fadhida ee leh khasab baan inu ku qabsanayaa baya xabad joojinta hortaagan. Cid walibana waa ogtahay wariyeyaal caalamiya ayaa ku sugnaa intii hadda ay weeraradani ku socdeen magaalada Laascaanood, oo iyagoo le xabad joojin baan ku dhawaaqnay subixiina goobjoog ka ahaa. Adiga qaaliba suxufi baa tahay, siniyera waa mar xogagaal baa u tahay, inkastoo aad dagaal kasoo jeedo deegaanka. Marka waxa weeyaan war xabad joojintaasi waxay ka hirgeli weyday maamulka. Odayaal buu soo diray, odayaasha markuu yidhi tago xaggaa taga, iyadoo aan la isku raacsanayn oo
dadka waqooyiga soomaaliya degaa in isku raacsanayn ergada uu soo diray oo aan loo arkayn ergo dhalin karta nabadda la rabo. Iyagoo aan soo bixin buu kasoo hor diray kaarayaal oo kuwii duqeynta magaalada ka geysanayey. Haddana habeenkii ku soo hoydeen oog ayuu subaxii weerarkii ugu cuslaa magaalada kusoo qaaday oo aanabadkii dhicin. Marka waxaba joojintu waa waxa saasa, waa waxa dhinacaa ka xidhmi weyday, waa waxa gaal iyo islaamba la isloog yahay in nidaamkaasi diiday xabad joojinta, welina uu isku dayay inuu dadka khasab kula sii joogo kuna sii haysto. Su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayaa idinka ka xildhibaan ahaan, adigii xildhibaanada kale, maadaama iminka aad fursad u hesheen inaad deegaanka tagtaan, ka shaqaysaan, dadka xog waraysataan, hadda doorkiinu idinku muxuu yahay? Door noocay aad ku leedihiin meelmarinta qadiyadda SSC? doorkeyga waxa weeye inaanu dadkaas wixii iyagu ay go'aansadaan ku taageero marka hore. Marka labaadna waxa weeye inaanu wixii kaga baaqday sannadaha badan dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey iyo tanba in degdeg loo gaadhsiiyo oo loo dhammaystiro, hadday tahay dhinacyada bini'aadanimada, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka. Waxa weeyaan marka dadka deegaanku ay si buuxda u xaqiijiyaan hadafyadoodii oo u rumoobaya insha allah, waxaan aan ku shaqayn doonaa inaanu dowladda Soomaaliya aanu waajib keeda ay si buuxda uga gudato deegaanada xag walba. aad baad Aad baad u umahadsantahay. xildhibaan. Cunaaye iyo noomaad baan hadda ku wareejinayaa. Waa la idinla dhegeysanayaa. Mahadsanid. Waa mahadsantaa Khaalid, wariye Khaalid Baaruud, suxufi Khaalid Baaruud. Waxaan mar labaad aad uga mahadnaqayaa xildhibaan Honorable Cabdi Qoodan Warsame oo caawa Martino ah madasha Nomarik. Xildhibaane, waxaan samaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee halkan nagula jira oo ilaa 130 gaaraya. Waxaan su-aal su-aal mid mid u siinayaa anagoo weliba dee waqtiga beeqaaminayna hadduu aadba idmo. Marka waxaan ugu horeysiinayaa Xaaji Yuusuf Garaad iyo Sacdiya Cilmi, haddoona Geljire iyo Axmed iyo Nabadoon. Marka adiga Yuusuf Garaad, aad baan kuusoo dhawaynaynaa su-aal ama comment wixii aad qabtid, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cunaaye, maay maqashaa adarka Cali? Si fiican, si fiican Garaad, si fiican. Horta xildhibaanka Mudane Cabdi, Ibraahim Warsame Gowdhan, waa salaamaya. Gradka waxaan umaynayaa khadku runtii soo keligii Yuusuf Garaad, Xaaji Yuusuf Garaad, waa khadku waa kaafi. Waa xildhibaanada deegaanada hadda dhibtu ka jirto. Garaadka aan u sheegno inuu khadka iska hagaajin karo, bal inuu taraygareeyo bal hadda khadkan. Anaa u sheegaya Xaaji Yuusuf Garaad, khadku waa kaa gogo'ayaa, khadkiibaa xoogaa kaa yar xun. Ka waxaan jeclaan lahayn khadka inaad soo saxdid, haddoona aan kugu soo celno commentkaada iyo su-aashaada insha allah. Intaa khadka hagaajinaysidna waxaan sii siinaynaa Sacdiya Cilmi oo aan filaya inay su-aal ama comment ay qabto. Sacdiya, waxaa farxad noo ah markii ugu horeysay Nomadic ama haddaan nahay bahda Nomadic inaan fududeynay xildhibaan federaal ah inaan keenno madal noocan oo kale ah umadda Soomaaliyeed ee ku kulunto
rajaynaynana inay khadka ku soo xidhmaan xildhibaanada kale inay dadkooda hor yimaadaan, sidana su'aalo loogu weydiiyo ama hir shabeel ha noqdo galmudug, koonfur galbeed, jubbaland, puntland-ba. Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaan Honorable Cabdi Qoodan oo ah xildhibaan SSC ah inuu maanta xarigaas uu gooyey nagana ogolaaday in su'aalo laga weydiiyo wixii taagan isagoo ku sugan caasimada gobolka Sool, magaalada caasimada ahee Lascaanood. Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Sacadii soo dhawaabahay. Haa, waa dhowahay, waa idin salaamay Cunaaye iyo Nomadic iyo xildhibaanka iyo dhammaan dadka meesha ku jira, waa salaamay yihiin. Aniga I have couple of questions oo aada u boobsiis ah, waa ogtihiin warkayga aada u boobsiyaa. Marka waxaa jeclahay in la ii ogolaado questionska qaar jawaabahooda waa 2 seconds, laakiin su-aalo kaleetaan rabaa aan weydiiyo, waana soo koobi doonaa ilama dhaafi doonto wax yar daqiiqada yar. Xildhibaan, horta number 1 su-aashayda waxaa hadalkaaga xadaaya ku jiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu hadda madaxweynihii horeeta oo aad tiri uu ka gaabsaday ibandoo barbardhigga uu qurxanayn ba aad barbar dhigtay, kana aad tiri in loogu mahadceliyo mudan yahay, waxaan ku weydiinayaa quickly na aan rabaa inaa iiga jawaabtay saan kuwii kale u gudagalo. Adiga hadda xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, matalana dadka aala joogto oo deegaanka ku sugan tahay, in lagu mahadceliyo ma uga baahan tahay? Dadka mise waajibkaagi waa gudanaysaa? May walaal, waajibka qofka guto waa looga mahadceliyaa. Qofka waajibkiisa ka soo baxa waa loo mahadceliyaa. Sacdiyoy waayahay marka mahadcelina dadka ku sugaysa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimihii kale, waayo dee anigu waxaan dhahnaa laa shukra cala alwaajib. Marka mahadcelin dad sugaa inaad tihiin waa ku mahadsan tahay inaad noo cadaysay. Waxaa leeyahay hebel waa ku mahadsan yahay inuu waajibkiisa ka soo baxay. Waajib waajib isaga mahadcelinaya. Marka xaasaskana idiin mahadceliya maadaama bin, waa luqad cusub oo Soomaaliya laga yaqaano. Waa gartay aada umaadsantahay. Waxaan rabaa arrinta kaleeto inaan u gudba ah, adiga waxaa tahay xildhibaan federaal ah, waxaa lagaa soo doortay Puntland, hadaan qaldanahayn waa isixi doontaa. Marka SSC qadiyadeedu ma qadiyad Puntland ba, ilan waan ognahay xildhibaanada federaalka ah waxaa laga dhigay doorasho deegaan, waxaa laga soo doortay maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan. SSC ma Puntland ba mase ma aha xildhibaan? Walaal, SSC aniga waxa laga soo doortay waa run Puntland, laakiin Puntland kuraasta aan ku fadhiyo Lascaanood baa leh. Puntland 1998 ayaa la dhisay. Markii la dhisayna gobolka Sool shan gobol iyo degmada Boohood la ahay. Marka ahaansheheeda la iskuma hayo, dadka deegaanku hadday iyagu fikir kala qaadanaya, waa maqlaysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dini marna weydiiyey inuu yidhi dadka deegaanku dega goboladaasi iyagaa xaq u leh waxay go'aansanayaan. Marka dadka deegaanku haddayna iyagu mowqif kala qaadan, mas-uuliyaddii Puntland ay lahayd 15-kaas sannadood lagu haystay darteed iyada ka dayacantay oo dadkan loo haystay ayaa meesha taalla. Marka lagama wada hadlayo Puntland ma tahay mise ma aha. Puntland waa tahay, laakiin Puntland waa laga qaaday, gacanteeda kuma jirto. Waa maadsan tahay. Maxay ku kala duwan yihiin in dowladda Puntland dagaalo soo jireen oo ka dhexeeya iyagii iyo maamulka Somaliland, in tukaraq iyo deegaanada ay Puntland ka taliso markii ay isku day u dhaco in Somaliland ama isku soo fudiso ama isku dhacaan labada maamul, ay ciidamadeeda xooggeeda awooddeeda kulli ay u isticmaasho ilaa ciidamada heer federaal ah ay ka qayb qaadan karaan marmarka qaar ay u isticmaasho? Maxay uga duwan tahay in SSC, sidaa sheegtay, haddaad tiri SSC waxay ka tirsan tahay Puntland, adigana doorashadaadi ay ahayd Puntland, laakiin aad ku matalaysid kursigaa ku fadhisid Lascaano, maxay uga duwan tahay tukaraq iyo dagaaladii ka dhacay Somaliland ay kusoo qaaday Puntland? Kan maxay gacmaha u laabteen? Ilaan war saxaafadeed ma ahantaa kulayna Sacadi? Horta waxaan rabaa walaal inaan yar ku saxo abaay adigoo raalli ah. Aniga hadda Puntland waqti ay kan miyihi xildhibaan federaal baan ahay golaha shacabka Soomaali oo dhan baan matilaa.
مركا واحد المرنة يا سؤال أسوأ كل لكن فعلنا لها لكن لا ما يا ملا هاي واحد حلوان حلو انا قف صومالي جوغان هاي سياسه الدل كان اد يقان اي دور شوينك مركا الدل كان اد وقشقي سو هاي دهن كما سو جيري حقا كرسي او كفر دسا قبيله او كفر دسا نمبر 1 هذا الكيغان انا دبسنا رجينا وايو انا كو واحد قد بمرنا وما دعي دونتو نمبر 1 قبيل باو كفر دسا نمبر 2 ديغان دورشا لغا سو دورتي نمبر 3 كرسي لاغ وحا لغا سو دورتي جروي ام somewhere in Puntland وحانا كم تليسات قبيل كدقه لاس عانو هدي دولة بنتلان دستور كده وكو قرين هلاس عانو اس سي إنا يكتر سنتهاي بنتلان استيت هدير تانا عالده ده ور صحافة ده ده سون سارين عزيق حل ديبانك هير فدرالنا كم تلاي ديغان دور شدي سن اي اهيد بنتلان عاد كو قرع سنتهاي إن او مدحويني فدرال كان اقول له الله إلهي مركانيتي وحان تاقيرينا اس سي عاد او عرقتب إنا يتاي وح او يعلسي انو كي هره دامي سيده هذا الكوليكتي حد ديرتان اد كو قناعسنتها ان سعيد عبد الله الدني مركي بنتلان تكرق اي دنكا سومالنا اسكا ويرانا قوديسو اسو غيو مركي لاس عانا لا سو ويرانا اي ور صحافادات كو اكادان اديغا ددكا متش مركا ما وحي كترسي بنتلان ما سوا دد بدو غارو تمنا عمل نهيسن سعدي اباي واحد المره يا سؤال انا حقول عن بعد يوقف بس ما له مايا حلو عليك مايا والله ابا سؤال على ابراهيم بعد وخص بس سؤال شو واحد في عن قرده هدر بالله المحده كا ويديسو مايا حلو على ليغا هاو سؤالش خالد بوسو دخل يا جلال انا خالد سؤال سعدي سعدي ولا سعدي ولا سؤال با ويديسيت لكن نو دتشي برنامج كان نو دتشي سعدي وادي جيني انا مركو هران شيغي انا قفنا كوما حد سعدي هو سؤال با ويديسيت فضلا فضلا وبرو دتشي سؤال يسو دخلين ميد لبادنا خيل ديبانك هادل بو دحاي و هو دحاي سؤال انا حق لهين با ويدينيسا ابسولوتلي حق با اولاد هينا كجوابتي و حال ربا ان ان كلو اوغانو Puntland state hadii dastuurku uu ugu qoran yahay SSC inay ka tirsan yihiin xildhibaan dadka deegaanka si degan adiga matala waxa taa xildhibaan federaal hadii aadan Puntland runta ka sheegi karin oo runta u sheegi karin oo dadka mas'uuliyiinta ee Puntland hadda jooga oo deegaan doorashadaadu tahay aadan wax cadeyn karin arintaasi taa ayada far ku godan tahay hadii aad ka naxsan een saadiga masiin ka taa dadka masiin ka taa walaalinka qalbo qalbo ka qalbo waxa fiina ya qalb saadiga walaal waya maya saadiga maya waxa fursad u siin weeday in dadka ka jawaabaan oo abaaraan su'aasha weydiisay laakiin ka jawaabay xilibaanka saadiga de waliba saadiga aniga baa weydiisay سعديو سعديو كل احترام ما يقالب وكادي وكادي ورال وكاد نود تشي نود تشي سعديو ورال سؤال بعد ودي سي لكن دتك وحي حق ليهين ان اذن كدل هذين يغوا ربا ان جوابان فضلا او غلو ما يغ شيغي ورال سيري اني ما يغ دد ويل با يغ سو دخل نمبر 1 انا هلايا Respect me because I respect you, Unai. I go okay, hold okay, high okay, had the first one, number one. Number two, no, number one. I go hold high. I go hold high. Saadi had the first one. Unai, Unai, Unai. Saadi. Wala, wala, liyari kadi. سعديه ولا أضل مع سنتين سؤالها اللي بانك ودينا سنة وسؤال فالدة لكن in ay noqoto waxani laba qof oo isku jawaabiyo isku celiya hadalka iska boobay waa laga wanaagsan yahay si loo fahmo su'aalahaadu meesha ay u socdo horta marka hore waxaad noo sheegtaa waxa aad ka aaminsan tahay adigu su'aashan aad xildhibaanka weydiinaysid kadib baa loo gudbi karaa arrinta kale aad baad u mahadsan tihiin anigu garan maayo sacdiya waxaan jeclaan lahaa in loo jawaabo nomadic haddii saaxiibey ku jirto waxaan su'aalan lahaa inaad saaxiibey ma garato in garan maayo hadda saaxiibaha waa ku jirtaa okay host be fadhida anigu xildhibaan abdi qowdan waxaan u aqaanaa xildhibaan federaal ah gaar ahaan qaabka wax looga soo doorto soomaaliya ayaa waxay ku saleysan tahay nidaam 4.5 anoo ma dooran waa nidaam dadku isku soo dabariteen lagagala bixi doono one man one vote mustaqbalka laakiin xildhibaanada SSC hadii dhinaca Puntland maadaama 4.5 ka nidaamkaasi dhinacaasi laga soo doorto laakiin uu ku matalo gobolka Soomaa
يعني وقرن ما يفنتي وح يعني ملك لو لقد راديو وح مشكلة أنا ماها أنت نظام كهل قف يا هل قد لقى جاري أنا ده نظام كسلا سواح لسكوس ودورتها اللي بانك هدا لقى سو دورتو براوي كونفور قلبت بكي بعد يعني سو كونفور قلبت كمان بعده marka anigu runtii xikmad sidaa ugu jirta garan maayo laakiin xildhibaanku waa xildhibaan matala magaalada Lascaanood ama gobolka Sool arrintaasi anigu sidaas aan u aaminsanahay bal su'aalaha kale aan u gudubno iyo ciddii qabta hadduu xildhibaanku kelmad ku darsanayana waan siinaynaa qodobka nidaamka 4.5 ayaa tan sababtay in xildhibaanka maanta gobolka Sool bulna laga soo doorto ilaa laga gaarayo نظام كله والله قبض الدور one man one vote هذا يوسف قرأت مين مقل ها هذا الحل بعنا كسره أرت سفيع على مين مقل إنسان هذه آد هذه آد الحل بعنا سود هو نجنا في النقوح وقع ما قرأت هي وقع واسكوع العلني وأنا سكد على بر مر ما قرأت فرك سود هو ما دم له دم له ما كسر أنا سؤالي هذا كلام سهل كاس كومنت بعد كقبتها وحدة كدر الحل بعنا ما هي واحد ويان وحبك كمان قبوا سعدية ده هذا ما إيه منا موقته أتكلم من مغلين مركا من الربين أنا قوينا هذا أنا مر مران كي يقولون نقضوا صار مبلغ بكتر سنة مثل ما مركا و وح تا وح وباهن اللي ويديو ده كهذا مبلغ المسؤول كا أنا مركا مبلغ كتري وح ورنتري هالكاسة كتر سنة مركا هذا قلنا تشوك تا وران كرتان هالكاسة كتر سنين أنا واحد جوا فدرال كواحد نلاه صار واحد كتر سنة سؤال السعودية sida inay ku qanacdaan jaalaan lahayn adeer yuusuf garaad hadduu maayka ku hagaagsan yahay iyo khadkaba ku soo dhawow kuna soco cunayo uma maqashaade isagoo uma maqashaa ku maqla si fiican ba ku maqla hadda waa lagu maqlaa garaad ku soco cunayo anuu kuwa maqlo hadda ay maqasho ilaahda nomadic la hadla fiican ba lagu maqlaa soo قالبو يوسف وشك إن لم أقلو كلا دوالك ومقلع حضر أوكي يوسف وانك قد بينا واحد مودا حوغا خط كيسو إنو مقرد حوغا نسايو وحان ربينا كسو دوي قيل شيري وسؤال قبا أما كومنت قيل شيري سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته and first of all والسلام يا نوماديك يا خونا يا خيارتا برنامج كان سوق من قابسي سيدو كالي وحان سادو سلام يا حلبانكا حلبان عبد قودن عادي عاد نكو سلام يا كالسوق عيب قلكا عاد نقل السوق عيب قشي مدشان يا وقتيقا عاد نوهر تي عادي عاد بان نوغوم هاد سنتا حلباني وهالكي ولاشي يقول ريسي والله شكرا على واتشي sidoo kalena xilkaaga aad gudatay waad ku mahadsantahay labadaba xildhibaan waxaan ku weydiin lahaa su'aashaydu ay tahay waxyaabaha hadda wararka soo gaaraya ay yihiin ama aan social media kala soconaa kolay magaaladii waa joogtaa in wada hadallo ay socdaan ama dhexdhexaadina ay socoto in xisbiyadii mucaaradka ahaa ee maamulka Hargeysa looga yeeray Itoobiya sidoo kale عبد الخليف و مسؤول كديجان كان سومالر هذا اللي سأنو تشوجي سنو تشوجو تشكشجا ده ديو كلنا لوجي يريو مركا صورة قل مية تهاي إن يدو ولع إذا ما دي تتكليني مجرد بمجريني أي دولت كده تشوجان إن وضع موضوع وضع هذا اللي هو فرمه سواشيد واسدا قدنا وانكو سلامية حل ما هو لو السؤال بس قبلنا سواء وجود جلسة سؤال شاسي وجلتشروك ودي